Odayaalii wax garad ka soo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen biyo ballaarinta Boorama, taasi oo ay ku tilmaameen in habkii loogu talagalay laga weeciyay. Haddaba waxa ay fariin u direen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka arrimaha gudaha, iyo waliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka, taasi oo ay sheegeen in mashruucaasi halkii loogu talagalay aanan la marinin, isla mar ahaantaasina iyaga oo sheegay in arrintaasi halkii loogu talagalay aanan marinin, isla mar ahaantaasina ay furta ku godeen. Mas-uuliyiin ay sheegeen in arrintaasi habkii loogu talagalay ay ka weeciyeen, iyagoo haddaba arrintan iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan iskugu nimidnay oo halkaa maanta aan joognaa aan u joognaa mashruucii laga sameeyey galbeedka ee Boorame ee maxay ahayd halkaa biyogelinta ahaa. Markii hore waxaan u arkaynay mashruuc dan guud inuu yahay oo ummadda u soo kordhaysa inuu yahay. Waa la soo sameeyey qaabkiisii iyo waa la soo dhigay sarfeegiisii, si fiican baa loo soo dhigay. Boorkii loo asteeyey ee maxay ahayd loo dhigay, iyo reerihii halkaa degana hoos waa laga raray. Boorkii loo dhigay ee hawsha aan ku ogeyn waa laga bedelay, dad dan leh ayaa ka bedelay, oo ugu horreeya sharwada ugu horreeyo ayaa ka bedelay. Waxay u beddeleen nacayb, reer bay u beddeleen, reer ka yaalla halkaa awgeed ayay u beddeleen. Waxaan leenahay haddii caynka ay tahay mashruucaanagu waxaan u arkaynay inuu dan guud yahay, inuu ummadda waxtarayaan u haysanay, in meeshiisii sharciga la soo mariyey ay ku habboonayd la soo mariyey baan u haysanay. Haddii laga beddelay oo ay dadkaa dantalii ka beddeleen, waxaa kaloo ah shaabo dee koota loo sameeyey inay ummadda ku dul cunaan, oo dadkii maxay ahayday nin walba wakhtigiisa qaadan lahaa qayb loo xidhay. Ciddii loo xidhay maanta ay ku samaynayso tarkifal qabyaaladeed oo ciddii ay noqoto doonaysa inay ku cadaadiso ay rabto, hantidii meesha ay ka qaadanayeen markay milyaneer noqdeen inay ku cadaadiyaan siday doonaan ay ku yeelaan ay rabaan. Ogolaan mayno shaabo, annagu dadkii xaqa u lahaa baan nahay. Maanta waxaan leenahay in laga bedelay ahayd markii, waa laga bedeli waaye, kootay noqotay, dee kibir bay noqotay inay heerkaana yidhaahdaan annaga reer hebel la soo marin maayo. Ogolaan mayno isaga iyaga iyo sharwada midna ka ogolaan mayno. Waxaan leenahay meesheedii ha loo daayo, meesheedii ha loo daayo. Dad dan leh waa dan guud, wixii dan guuda waan ogolayn. Iminkasa waxay noqotay dan shaqsi leeyahay uu hogaaminayo meeshuu doonana geynayo, maadaama ay sidaa tahay dee ma ogolin meesha la soo marinayana beesha degtaannahay. Maan ogolaan karno, mana ogolin ilaa loo daayo mooyaane oo cadeeda halkii loo asteeyey kolka hore. Haddaan lagu dayn waayo laga bedelay ma ogolin baan leenahay, mana ogolaan karo. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne u sarreeya ayaa khuseysa arrintaasi si degdeg ah in wax looga qabto. Haddii ay taasi dhici waydo waxa weeye dadkii annagu biyaha iyagu agtagada yaaliino biyaha xidkaasa nagu filanba, laakiin annagu Boorama waxu doonaynay xid. Haddii ay raggaasi dan shaqsiyaad keeneen annaga biyahayagi nagama dheeray meeshay biyo dadka uga doonayaan soo marinayaan iyaka yaqaana. Wasalaamu calaykum. Dadka wadaa wax biyihii danta guuda ka dhigeen kambani ay cidii leedahay shaqsigii leedahay ayay ka dhigeen. Mar haddii ay biyihii noqon waayeen dan guud oy dan gaara noqdeen, dhulka ay marayaanna annagu aan leenahay, dhulkii aan lahayn ee aan wakala noqonayn uguna dantii wakala noqonay dantii gaarka ahayd. Dan guud hadday tahayna halkeedii hala mariyo waan ogolahay, haddayna ahayn oy dan gaara tahay dee ciddii wadatay hawada ha mariso, dan guud maahe. Meeshana biyo way haysataa, halkan balle bay ku leedahay, buurtani saw la ydhaha biyay ku wada fadhida waa wada riig baan ka dhigi karnaa. Booramana biyaha haddaan doonno xaggaa baanu ka soo gelinaa, cid walba shirkad gaaray samaysan. Haddii waxaan noqoto shirkadda shaab, hadday noqoto shirkad qoola leed oo laysku garbaasho, cid naga biyo badan ma jirto. Buurta saw ee biyo ku fadhiyaana la gariinaysa inu degannahay, waanu ku soo daynaynaa Boorama, wada ceel baanu ka dhigaynaa. Muuta fidmuu leeyahay farsamadii bini-aadmigu ku noolaanaya ee caamka ahaa, tu khaasuu ka jecel yahay, ninka sharwada la yidhaa wuu ka jecel yahay. Biyahani hadday galbeed ka yimaadeen, hadday Boorama ku socdaan, halkahay marayo oo dhan waxa le maaragtay dadkaa deganee meeshaa ka hadlaya baa iska leh. 200 sannadoodna way yaaliin, wax kastaa ku soo maray. Hadday dheef yari timide maanta
dhinac reerka iyaga ay ku roon tahay ninkii yidhi ow awr badcaana ka lisi mana marayso halkaa awr badcaana ka lisi dee mana marayso kow sharkaad waddana waa loogyahay habeen iyo dhaar waa loogyahay hadday dowladdu wax ka qabo iyo danta guud dan gaar ahaanada haddii wax ninkaa wax wada laga qaban waayo ee biyihii shaabahay noqdeen qolo dee ballayaan leenahay buuraha iyagay biyo ku wada jiraan oo tuumbadunbaba nugelin dee tuumbada maalin in la qodaa biyaa lagu gaadhayaa dee in tuumbada la geliyo oo lagu cabo dee kow islaaxaasa dadka u wanaagsan nabadda u wanaagsan wax wadaqabsiga u wanaagsan waa la diiday dee haddii la diida annana waan diidnay dee laysku dul noolaan maayo halkii loo asteeyey ee hay-addii wadatay hay u asteysay ee reerihii laga raray ee guryo looga dhisay ee mucayinkaad haddii laga weeciyey awr caanaha ka lisan ninkii ka weeciyey mana marayso dee mana marayso wax kasta hadday dhacaan ma marayso riwaayad beenuu dhigay dee hadduu halkaasaan u weecin yidhi riwaayad beenuu dadka u sheegay yaa mana dhici karto ninkaa guddoomiyaha gobolka ah ee bare saabka ah ee mas-uuliyadda gobolka ka mas-uula isagu waan doondoonnay dhibta taalle haduu sheegtiin baan idhi dabadiisiina waan gaari weynay ninkaasina waa inuu ninkaa wax ka waa hawsha waa inuu wax ka qabtaa haddii kale dhibteeda isagaa iska leh naay ujeeddadii dadkii halkaa loo dhisay ee degganaa ilaahay dhigay meesha waxaan sugaynaa cagaftii halkaa la noobo kale bacyiifiya way soo shubaysaa buurta la yidhah jiingada halkaa lagu dhisay een hawlgal ka qaadannay een hawshii garabka qabannay ilaa aalaankaana waan sugayno sidii baan u kala bacyiifnay deeta waxa dhacday guuritaan waa la guuray la yidhi dee annagu ma ogin annagu hawshii sidii guddoomiyihii howlii halkaa u dhannayd ee gacangab lagaanu qabannay yaan u sugaynay maadaama haddii si kale la yeelay annagu waxa loo shaqoon ku leenay ma jirto anagu waxaan ahay dadka degan reerahan degan dhulkan degan ee iskale baan nahay dowladda waxaa loo dhisay reerihii guryaha aad arkaysaan ee jiingada ah waxaa la yidhi taangi baa la soo saaraya buurtaas dadkii baan kala rarnay dee hawshii iyo saan ku ogeyn uunbaa dusha laga yimid oo la yidhi waaba laga guurayba sababta loogu guurayna ilaa iminka damaba garananaba dee halkii loogu talagalay ayaan ka jecelnahay in lagu soo celiyo buurteedii waa shukriya cabdi cabdilaahi horyaal t v borama